بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلا وعنا ونشندا وليال صاحبي الملك سوى جوكتانبا كسو دوادة دلجر ميديا أنا قرام محمد حسن محمود وتديري مغالكا وحان كوغولا وذاك الدونا دادك اللوغو دون دوني سبدنا الدون كأيكو إلسنا فرالك أرقاقي حسئي كوا كلادين بي oo laga helay ama lagu dilay dalka Soomaaliya 17 sano ee ugu dambeeyay hadii Allah uu dhaliyo ogolaado hadii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay inaad soo booqato ama muuqaalkaani ku soo gaaro fadlan share gare like iyo follow star page ka siina gaarsi saaxiibada kale ma hadsani barnaamijkan waxaanu ka soo xigelinaa BBC da laanteeda afka Soomaaliga oo qortay laga soo bilaabo burburkii dhexe ee dawladda Soomaaliya dalka Soomaaliya waxa uu gabaad u noqday dad adduunka oo dhan laga doondoonayo kuwa oo qaar kood ku eedaysan falal argagixisnimo qaarna ay ku eedaysan yihiin fal dambiyeedyo ka dhana aadanaha dadkaasi adduunka laga doondoonayo markaasna lagu dilay Soomaaliya waxa ugu horeeya taariikhdooda in la wadaagi doona Fasul Cabdalla Fasul Cabdalla waxa uu ka mid ahaa dadkii loogu doondoonista badnaa isaga oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Mareykanka ayaa ku eedeeyay inuu ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday safaaradaha Mareykanka ee ku yaalay Tanzania iyo Kenya sanadkii 1998. Waxa kale oo loo maleynayaa in uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraro isxigegay oo lagu qaaday hotelka Paradise ee magaalada Mombasa ku yaalay dalkaasi Kenya iyo gantaal lagu dhuftay diyaarad ay leedahay dowladda Israa'iil sanadkii 2002. Fasul Cabdalla waxa uu ku dhashay jasiiradda Comoros horaantii 70-meeyadii waxaa la sheegaa in uu qayb waqtigiisa ka mid ah ku qaatay ama wax ku bartay dalka Sacuudiga ninka labaad ee adduunka loogu doondoonista badnaa ee ismarkaasina lagu dilay Soomaaliya waxa uu ahaa Abu Mansur Al-Amriki ninka lagu magacaabo Cumar Xamaami oo loo garan ogaa Abu Mansur Al-Amriki wuxuu ka yimid ama yimid Soomaaliya sanadkii 2006 isaga oo ka mid noqday hogaamiyeyaasha sarsare ee ururka Al-Shabaab wuxuu ku barbaaray magaalada Dauphin ee gobolka Alabama ee dalkaasi Mareykanka sida ay sheegaan saaxiibadii ay iskuulka ahaayeen wuxuu ahaa arday firfircoon soo jiidasho leh sidoo kalena marar loo doortay madaxa ardayda waqtigii uu iskuulka dhiganayay sanadkii 2013 ayaa lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya kadib markii ay isqabteen isaga iyo hoggaankii Al-Shabaab ee xilligaas shakhsiga saddexaad ee adduunka loogu doondoonisa badan yahay lagana helay dalka Soomaaliya ama ku dhow maaleysan iyo Soomaaliya waa Samantha Lithwaite gabadh lagu magacaabo gabadhan ayaa muddo 7 sano ah ku sugnay dalka Soomaaliya iyadoo adduunka aad looga doondoonayay waxaa la sheegaa in ay Soomaaliya ka carartay kadib markii ay iskhilaafeen ama ay isfureen ninkii Soomaaliga ahaa ayna ka watirsanay xarakada Shabaab kuwaas oo imankii damar isku dhaceen waxayna la sheegaa inay u carartay dalkaasi Yemen asal ahaan waxay ka soo jeeday dalka Ingiriiska waxay ka mid ahayd dad ku eedaysnaa argagixisnimo oo loogu doondoonisa badan yahay caalamka oo dhan waxay caan ku ahayd dunida looga yaqaanay naanaysta White Widow ama carmashii cadayd Samantha waxay u dhalatay dalkaasi Ingiriiska waxaana la sheegaa inay madax u ahayd 200 oo haween ah oo ka tirsan sirdoonka Al-Shabaab sida ay qoreen wararka qaarkood shakhsiga afraad ee adduunka loogu doondoonisa badan yahay lagana helay dalka Soomaaliya waxa uu ahaa Liban Xaaji Liban Xaaji Maxamed waa muwaadin qaatay dhalashada Mareykanka balse asalkiisu ka soo jeeda Soomaaliya waxa uu ku noolaa waqooyiga gobolka Virginia ee waddankaasi Mareykanka hase yeeshee sanadkii 2006 ayuu aaday Soomaaliya si uu ugu biiro ururka Al-Shabaab waxaa lagu eedeeyay inuu taageero maadi ah siiyay ururka Al-Shabaab kadibna maxkamad ku taala gobolka uu ka yimid ayaa qortay warqad amar ah oo lagu soo qabanayo FBI-da Mareykanka ayaa waxay madaxiisa u dhigtay $50,000 Mareykanka oo cidii soo sheegta la siinayo shakhsiga ugu dambeeya waa Batri Cabdicaziz Batri waa Soomaali u dhashay waddanka Kenya kiiskiisu waa uu ka duwan yahay dhammaanba xubnihii aanu kor ku soo xusnay oo ku eedaysnaa argagixisnimo waxaa loo haystaa ka ganacsiga daroogada iyo foolka maroodiga safaaradda Mareykanka ee Nairobi ku taalla ayaa soo bandhigtay sawirkiisa waxaana ay si weyn loogu faafiyey warbaahinta iyo baraha bulshada ee waddan Kenya iyadoo madaxiisa la dul dhigay ilaa iyo $1 million Mareykanka Batri ayaa laga soo qabtay deegaanka Liboy ee dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya kana tirsan ismaamulka Garissa xilli uu doonayay inuu u gudbo dhanka Soomaaliya isaga oo lagu xiray xarunta la dagaalanka argagixisada ee Kenya waxaa la tuhunsan yahay in la xiray xilli uu doonayo inuu ugu tallaabo xadka Soomaaliya waxaa sidoo kale la raadinayaa Cabdi Xuseen Axmed oo la aaminsan yahay inay wada baxsad ahaayeen isla markaasina ay ka wada shaqayn jireen ganacsiga faanta maroodiga iyo daroogada
isku soo wada duubo Soomaaliya ayaa waxa ay gabaad u ahayd dadka baxsata ka adduunka dembiyada kala duwan ka galay haddee noqon lahayd falal dembiyada la xiriira aadanaha ka ganacsiga daroogada iyo falalka gixisanimo hadda oo ay Soomaaliya wajahayso dagaal dhowr jiha ah laguna qaaday ururka Al-Shabaab oo la doonayo in lagu ciribtiro ayaa waxa Soomaaliya ka sii cararaya dadkii u soo baxsaday markii hore daawade haddii aad nagu cusub tahay fadlan sheergarey muuqaalkan oo gaarsii saaxiibada kale lana sii wadaag ku soo biir beejka oo like iyo follow saar maadsanid